arada afka la idin ku guranayaan taariikhdaasna miidiyay taalla facebook ay taalla youtube ay taalla nayateeda kale taa adiga ku haya niciimo siilkeedaan aragnay 39 siilo madfac ku qarxaad keenteen hal mid waa ka noqon waynaaya laba sanad isdaba socotaan oo leedihiin joker bank keenaynaayo laba sayo naya la idin kama haya xataa gaandariyadiinni baad qaaruuseen oo ayaga laba sayo aad keenteen social media naya ninkii suxufiga idin ahaa oo aad ku daba fayli jirteen oo taariikhdiina sheegi jiray dalfa meerka ahaa naya anigu dalfa ahay haddaa ma jirteen ahay adinkuna waxaad tihiin dalfa meer awowayaashiina awowayaashii bay guska u dhaqi jireen naya adinkuna hadda anigaad cambarkayga falanqaysaan taariikhda social media idin taallo waa cambarkayga inaad falanqaysaan adinkoo qabiil dhan that's what you do for living hadda qabiil dhan oo waxaad tihiin cambarkayga taariikhi u tahay taariikhda baalka madow idin gasha waxay tahay jooker cambarkeeda inaad falanqaysaan black friday baad ka dhigateen layga waxaad ku qaadataan tiktok cambarka jooker suu eg yahay ma aragtay anigu ma aragay waa arkay intuu joogaa maanta naya waxaad iga dhigteen black listigii gaaladu ay ku kala gadanaysay camal baad ka dhigteen waxaad jeceshihiin adduunka ilaahay inaad aniga iga sheekaysaan qabiil dhan baan taariikh u noqday naya taariikhdiina waa aniga intii ka horraysana adeerada iyo awowayaashii baa idin gumaysan jiray tiktagana cambarkaygaad ka sheekaysaan oo taariikhdiina kontan jirkiina markuu mayka soo qabsadaan u iga sheekeeya naya heerkaas yaa idin gaarsiiyey nolosha heerkaas leeg yaa idin gaarsiiyey soo aniga maaha gabar labaatan jira oo majeerteena soo maaha naagta idin gaarsiisay inaad ayada keliya may ku qaadataan naya adinkoo qabiil dhana toddobaatan jirkiinana naya ukuntuu dabada idin isaga xareeyaa toddobaatan jirkiina dabadu ukunta isaga xareeyaa kontan jirkiinana anuu iga sheekeeyaa naagihiinana qaabkaanan ugu tuntaa markaa qabta naya diilka aad qabtaan social mediana anaa idin baday kaad horay u qabteen oo idinku gadoobooyna awowayaashay guushaa iyo godogodaa iisoo shaqaynaya ninka sarta saaran suldaan cali waaye ka dhulka jooga addoonkiisi waaye dalfa meer baa heede naya awoogay markuu naagihiina waso naagihiina markuu wasaad guska u dhaqi jirteen naya u eryu aniga ila hadlaay marka ma 2022 baad aniga ila hadli kartaa one person anoo ah baad million mike iigu qaadatee soomaaliya dhanna naya indhay idinka daawanaysa yaa heerkaa idin baday ma mik waxaan uma qaadanayo koodi qayr badan baa idiin rajaynaya wallaahi billahi hataa gacanta u qaado ilaah baan ku dhaartay boorar bay ku soo darayaan taariikhda maxaad ka sheekaysaa naagtanbaa mik soo qabtaala dhahaatiri naa muudgal hiidka yuu ku gaarinay muudgal naya hiidka yuu ku gaarinay noloshaada inta ka dhimana muudkaasaa ku jiraysa naya hiidka xajiso hiidka xajistaha oo muudka galmayga waa wada qaadanaysiin gabar absamay meega dee si fiican kugu qaba labadooda okay way wadataa naciima wadataa sug markaway cayday waa ka dabaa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 a
Now why? Umadu
gashanayaan. Waay futo futo kaliya ugu soo gashan meel walba. Na maxaa futada idinka jira? Futada maxaa idinka jira? Na wallahi billahi hadaa caydiina bilaabo. Oo aan bilaabo inaan mic idin qaato idinla kaftamo. Ilaahay baan ku dhaarteysaa u qaxdeen 2010 inaan xasuusataan waaga Photoshop-ka hadda aad la wareegaysaan samaynaysiin. Oo aan ninka habar gidir maxkamadda isla koreyni Minneapolis aanay ka tahay. Waaga heerka gaarteen oo ay la gaarteen baa maantana gaaraysaan. Ciibaadaysaan cindiga ku haye daniba way igu celin ciyaaraha. Ha igu soo celinina mic-gan. Asalaamu calaykum. Waxaan qashinka maydkan wax la kaftamo xeeriya ugu yeeraniyo.